madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo khudbad ka jeediyey madasha iskaashiga dhaqaale ee soomaaliya iyo uganda ayaa ka warbixiyey fursadaha iyo kobaca dhaqaale ee labada dal ay ka faa'iidayaan hirgelinta iskaashiga ay wada gaareen iyo xaqiijinta isdhaafsiga ganacsiga iyo badeecadaha madaxweynaha ayaa dul istaagay guulaha laga dhaxlay heshiiskii dhexmaray soomaaliya iyo uganda sanadku markuu ahaa 2016 oo horseeday inuu kobco isdhaafsiga dhaqaale ee labada dal fududeynta socdaalka iyo duulimaadyada tooska mataaneynta jaamacadaha iskaashiga xiriirka diblomaasiyadeed iyo amni isagoo uga mahadceliyey dowladda iyo shacabka uganda martigelinta madashan furitaanka shirkan oo ay wadajir u gudoomiyeen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo madaxweynaha dalka uganda yoweri museveni ayaa ganacsatada labada dal waxa ay ka arinsadeen sidii ay kor loogu qaadi lahaa maalgashiga kaabayaasha dhaqaalaha shaqo abuurka dhallinyarada xoojinta fursadaha haweenka dhiirigelinta ganacsiga gaarka loo leeyahay warshadaha iyo hannaanka maaliyadeed inta lagu guda jiro madasha ganacsiga soomaaliya iyo uganda wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalka soomaaliya jibriil cabdirashiid ayaa heshiis ku saabsan iskaashiga dhaqaale la seexday dhiggiisa dalka uganda halka agaasimaha wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha soomaaliya asad yuusuf iyo dhiggiisa waddankaasi uganda iyo sidoo kale rugaha ganacsi ee labada dal waxa ay kala seexdeen heshiisyo kale oo ku saabsan fududeynta ganacsiga iyo isweydaarsiga khibradaha madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa ka qayb galay shirka ganacsiga ee soomaaliya iyo uganda oo ka furmay magaalada kambaala ee dalka uganda furitaanka shirkan oo ay wadajir u gudoomiyeen madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo madaxweynaha dalka uganda mudane yoweri museveni ayaa ganacsatada labada dal waxay ka arrinsadeen sida ay kor ugu qaadi lahaayeen maalgashiga kaabayaasha dhaqaalaha shaqo abuurka dhallinyarada xoojinta fursadaha haweenka dhiirigelinta ganacsiga gaar loo leeyahay warshadaha iyo hannaanka maaliyadeed inta lagu guda jiray madasha ganacsiga soomaaliya iyo uganda ayaa waxaa heshiisyo kala seexday wasiirka ganacsiga soomaaliya iyo dhiggiisa dalka uganda waxaa sidoo kale heshiisyo kala seexday rugaha ganacsi ee labada dal kuwaasoo ku saabsanaa fududeynta ganacsiga iyo isweydaarsiga khibradaha ugu dambeyntii labada madaxweyne ayaa faray wasiirada labada dal xaqiijinta heshiisyadan iyo talooyinka kasoo baxa shirka ganacsiga soomaaliya iyo uganda si loogu kuurgalo horumarka laga gaaro hirgelintooda loona sahmiyo dhinacyo kale oo labada dal ay iska kaashan karaan shirkan oo taabagelintiisa gaco weyn uu ka qaatay bangiga salaam somali bank ayaa inta uu socdo waxaa doodo ganacsi oo furan yeelan doona shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowliga ah ee soomaaliya iyo uganda iyadoo sidoo kalena ay shirkaduhu qaadan doonaan kulamo gaargaar ah oo ay isku xog wareysan doonaan kuna lafagurayaan fursadaha maalgashi ee labada dalka jira zakariya axmed muuse t v ga shabelle muqdisho shirkadda hormuud telekom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC balaaskaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha